wax garad aqoonyahanno iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dagagal mudug ugu furmay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo dartay Fartuun Maxamuud Axmed Filsan. Xilli uu furmay shirweynaha dib u heshiinta beelaha deegaanada galmudug ayaa haddana waxaa jira beelaha qaar oo qaba tabashooyin. Ergooyinka shirka ka qaybgalaya ka sokow waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoonyahan aragtidooda ka dhiibtay qaabka uu shirka u socdo iyo sida looga gudbi karo caqabadaha ka hor imaan kara. Cali Shiri Cabdul oo ka mid ah aqoonyahanada deegaanka ayaa ku tilmaamay qaabka uu shirka u socdo inay tahay mid guul ku dhammaan karta. Shirka dib u heshiisiinta annaga amalka aan ka qabno ama rajada aan ka qabo anigu ahaantayda wuxuu ku dhammaan doonaa guul, waana kuu sababayna oo inaan sababayo meeshay ku jirtaa. Guusha uu ku dhammaanayo waxa weeye horta shirka dib u heshiisiin uu ku magacaaban yahay. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabatay oo aad iyo aad ma taqanayo wax loogu riyaaqo ahayd. Dib u heshiisiinta waxa wax lagu riyaaqo ay ahayd waxay ka bilaabatay walaalahaya direed Fuqi Muxamed ayay ka bilaabatay oo awal gobolkan dhibaatada ay isku hayeen ayagoo wada dhashay oo dad walaala ah dhibaatada ay isku hayeen waxaana laga gaaray guul. Waxyaalaha technical ah way iska dhici karaan, laakiin annagu amalka aan ka qabno iyo rajada aan ka qabno inay ku dhammaan doonto oo shirkan uu ku dhammaan doono guul. Inkasta sida muuqata aan la dhammaystirin heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ee Olson Awal Jamaaca, ayaa haddana waxaa jira cabsi laga qabo in habacsanaan ay ku keeni karto qaabka uu shirka u socdo, sida uu aragtida ku muujinayo Xildhibaan Cabdirasaaq Xabiibe. Howlahan socda ee galmudug ka socda hadda waxay ku soo bilowdeen heshiis laba dhinac ah. Heshiiska labada dhinac ay galeen yaa wuxuu ku saleysnaa dib u heshiisiin ilaa dhisma galmudug in wadda loo marayo ayaa lagu heshiiyey. Wadada la marayo lagu heshiiyey ayay xildhibaanada xulitaankoodu qayb ka yihiin. Haddii marka sidii lagu heshiiyey loo fuliyo, xildhibaanadu waxay noqonayaan labadii jaanib ee qaybti dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybti galmudug iyo ahlu sunno ishuwan ah. Heshiiskii ay galeen yaa lagu soo xuli doonaa insha allahu tacaala, wadadaas in la maraana rajaynaynaa oo heshiiska uu noqdo miro dhal. Zamankan dambeetaba doorashooyinka waxaa halakeeyey waxa la yidhaha musuqmaasuq, waxaa halakeeyey nin jeclays. Waxaan filayaa odayaashu iyo intaba xulaysa inay dadka ay soo xulayaan aysan ku soo xulin nin jeclaysi, aysan ku soo xulin dhaqaale, aysan ku soo xulin hebelaa doonaya iyo hebelaa raba, laakiin ay ku soo xulaan qofkan galmudug ma anfacayaa, xilliga adag ma ka saari karaa. Sidaa in lagu soo xulaan horta aan codsanaynaa, rajaynaynaan insha allahu tacaala. Laakiin waxaan meesha aan ka marnayn inuu jiri doono gacan tugaalaysi fara badan, inuu jiri doono laaluush fara badan sidii aan doorashooyinkii hore ee dalka uga barannay. Waxaa kale oo jira tabashooyin ay qabaan beelaha qaarkood, kuwaasi oo ku saleysan hannaanka wadaqaybsiga sida ay qabato Suhayra Ibraahim Xirsi. Waxaa ka mid a sida beelaha hadda habeen dhaweeta hadlaayo kalayto, sida beesha reer Xaaji Saleebaan oo degan meesha la yiraa Cadaado, qaabka ay u hadlayeen haddii ay dowladdu ka rabto inuu shirku miro dhalo waa inay qancisaa beeshaas, kuna qancisaa wixii ay rabtay. Haddii la waayo xataa wixii la rabay waa in beddelkeedii laga la tashadaa, lagana tusaalaysiiyaa. Haddii laakiin la waayo intaasoo kal dhan waxba ma suuroobi doonaan, mana noqon doonto shir lagu guulgaaro. Waan u malaynayaa in la qanci doono, sababta ay tahay shalay ra-iisul wasaaraha markii u socday ceel baashi la dhahayo Xeraale wuxuu kula hadlay by telefoon beesha reer Cadaado, wuxuu ku qanciyey inuu la hadli doono una imaan doono safarka uu ka soo noqdo baydhabo. Marka ayaguna way qanceen maadaama barnaamijkii shalay dhici lahaa laga joojiyey, uuna ka joojiyey guddoomiyaheena aqalka sare ahna guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa kale oo jira tabashooyin ay qabaan beelaha qaarkood, kuwaasi oo ku saleysan hannaanka wadaqaybsiga sida ay qabato Suhayra Ibraahim Xirsi. Inkastoo ayna fari ka qoondeen guul laga gaaro maamul ku dhisan hannaan cadaaladeed, haddana inta badan dadku waxay niyad wanaag ka muujinayaan habka ilaa iyo hadda u socdo. Kala degan oo 11 qabiil maray wax qaybsadeen, waxay wax ku qaybsadeen lasay u degan yihiin
يصير من نور تيجي ما نجور سدوا كان ليهم أي قوة غيب صدر غيب تهل كذي تلا الله كبر قاعد كرو وحي ولا لما يحرر اللي سو ريب كرو وقولي ذي ذا لكن حساب تمر العضي وحي كحساب كذا ما يهونه ولا لما وحي لسكو سيا مع ذا أنت وصعنا يا شركة دبوش أنت بيلها دقات دقات نتقل مدوك فرتو محمد أحمد فرتو فلسن صومالي كابل تيفي وصوم الريب.